roobab dabeelo wata kanada ay Puntland ayaa qaaday baabuur ay saarnaayeen dad shacab ah. Dhanka kale maamulka gobolka Bari ayaa waxa uu mamnuucay isku socodka gaadiidka. Umar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya. Iyadoo roobab mahiigaan ah oo xilliga deegta ay si xiriir ah 24 saacadood la soo dhaafay uga dhaceen qayb ka tirsan gobolada Puntland, ayaa amar ka soo baxay maamulka gobolka Bari waxaa lagu mamnuucay gabi ahaanba isu socodka gaadiidka gudaha deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland Cabdisamad Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in talaabada hakadka loo geliyay isu socodka gaadiidka ay tahay in maamulka gobolka Bari uu ka cabsi qabo khatarta ka dhalan karta daadad ka dhashay roobka xilliga deyrta oo 24 saacadood la soo dhaafay si xiriir uga da'ay deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa sheegay in maamulka gobolka uu ku guuleystay in ay soo badbaadiyaan 3 gaari iyo 7 qof oo shacab ah kuwaas oo daadadku ay la tageen, waxaana taasi ay keentay inay sii xoogeysato saameynta ka dhalatay roobka xilliga deyrta oo 24 saacadood la soo dhaafay ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in aanay jiri doonin maalmahan wax isu socod gaadiid ah oo gudaha deegaanada gobolka Bari ah si loo yareeyo khatarta ka imaanaysa daadadka ka dhashay roobka halkaasi ka da'ay. Dhinaca kale, deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo saameynta ay geysteen roobka xilliga deyrta oo saacadii lasoo dhaafay halkaasi ka da'ay. Meelaha iminka khatarta laga soo sheegaya ayaa waxaa ka mid ah deegaanada xeebta ku yaalla, halkaasi oo laga dareemay roob dabayl wata oo ka da'ay deegaanada xeebaha Puntland, sida ay soo sheegeen dadka deegaanada ku nool goobaha roobku ay ka da'een. Talaabadan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii hay'adda maaraynta musiibooyinka Puntland ee Hadma ay ka digtay khatarta laga cabsi qabo inay ka dhalato roobka xilliga deerta oo sanadkan dabaylo wata, sida ay hay'addu sheegtay oo xeebaha deegaanada Puntland weli ku soo wajahan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerar lagu dilay askar Kenyaan ah oo ka dhacay magaalada Wajir ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhanka kalena dowladda Kenya way ka hadashay weerarkaasi. Maslaxa Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nagu soo diray. Waxa ay ahayd dhacdo argagax ku abuurtay guud ahaanba dadka ku nool deegaanka Kutulo ee ismaamulka Wajeer kadib markii ay ka war heleen gabaldhici shalay, iyadoo halkaasi rasaas ay ka dhacayso. Baaritaano kadibna waxa ay ogaadeen in halkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaarijiyeen ilaa iyo 8 ruux oo aan Soomaali ahayn isla markaana aan haysan diinta Islaamka. Taliyaha ciidamada booliiska ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan dadka halkaasi dhibaatada ay kasoo gaartay ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, isla markaana ay ka yimaadeen magaalada Nairobi ayna ku sii jeedeen saldhigyo ay ku leeyihiin qaybo ka tirsan ismaamulka Mandera. Waxaa sidoo kale taliyaha booliiska ismaamulka Wajeer Stephen Ingetija uu shaaca ka qaaday in ay ahaayeen saraakiishan kuwo iyagu ka yimaaday fasax ay ku maqnaayeen isla markaana ay tegi lahaayeen deegaan lagu magacaabo Alarm oo ka tirsan ismaamulka Mandera. Wuxuu caddeeyay in mid ka mid ah ciidamada booliiska oo saarnaa gaarigaasi uu badbaaday kadib markii uu ahaa ruux xiran dharka ay xirtaan Soomaalida, isla markaana kooxihii weerarka soo qaaday ay u maleeyeen inuu yahay shaqsi Soomaali ah. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay taliyaha in laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan dadka deegaanka, waxaana walaac uu ka muujiyay sida kooxda Al-Shabaab ay u beegsanayaan dadka aan waxba ka galabsan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyadoona aysan ahayn markii ugu horreysay ee kooxda Al-Shabaab weerar noocan oo kale ah ay ka fuliyaan qaybo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Horey waxaa u dhacday in gabi ahaanba basaska qaada dadka rakaabka ah ee isaga goosha gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo magaalada Nairobi ay u sameeyaan shaqo joojin kadib markii ay walaac ka muujeen kooxaha Al-Shabaab oo mararka qaar jidgal sameeya isla markaana kala sooc ku sameeya rakaabka. Waxa ay sii deeyaan dadka Soomaalida ah iyo kuwa kale ee Islaamka ahba, hase ahaatee waxa ay qaarijiyaan dadka aan Islaamka ahayn isla markaana ka soo jeeda dalka Kenya.
maslaxa Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Maasnid maslaxa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sii wada doonaan ka doodista wax ka beddelka sharciga doorashooyinka qaranka kaas oo maalinta Arbacada la soo dhaafay doodiisu ay bilaabatay. Sharcigan ayaa waxa ay ka soo saareen guddiga loo xil saaray soo diyaarintiisa qodobo dhowra kuwaas oo dhaliyay hadalhayn aad u fara badan. Dooda sharcigan marka uu dhammaado ayaa waxaa la go'aamin doonaa nooca doorasho ee dalka ka dhici karta sanadka 2022-ka. Maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar ku qaaday saldhigga magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Maleeshiyaad beeleed iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraweysta Puntland ayaa weerar ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland kadib markii halkaas shalay lagu xiray mid ka mid ah dadka magaaladaasi oo la sheegay inay soo qabteen laamaha amniga Puntland kadib markii uu dacweeyay wasiirka tirsan xukuumadda madaxweyne Dani. Milishaadka ciidamada la socday ayaa diiday in wax dhaqdhaqaaq laga sameeyo xabsiga magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, waxayna sheegeen in aan cidna ay soo gali karin xabsiga ilaa laga soo daayo maxbuuska ay soo xireen ciidamada amniga. Milishaadka hubeysan ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku haynta kontroolka laga soo galay xabsiga magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xiisada ka dhalatay ruuxa la xiray ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, waxayna ciidamada amniga Puntland ay sheegeen in aan la sii deyn doonin ilaa maxkamad laga geeyo ruuxa la soo xiray maadaama loo haysto dambi sida ay sheegeen laamaha amniga. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhaxmaro magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Ciidamada amniga Puntland iyo maleeshiyaadka hubeysan iyo qaar ka tirsan ciidamada daraweysta Puntland oo la socday maleeshiyaadka weerarka ku qaaday xabsiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mar kale waxa uu ka hadlay hadal murun badan dhaliyay uu sheegay iyo go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya. Gudoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale ka hadlay khudbad uu ka jeediyay dalka Jarmalka taas oo murun badan dhalisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedeeyay dad uu sheegay in ay khudbadiisa ay u durjumeen si qaldan. Waxa uuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlay hadalkii shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya isaga oona ku eedeeyay in aysan si wanaagsan ugu falcelin hadalkii ka soo baxay Sheikh Xasan Daahir Aweys. Mar kale ayaan ku celinayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaan ahay nin muslima diinta Islaamka 25 sano barashadeeda iyo daalacashadeeda iyo takhasuskeeda ku jiray. Xadiiska la yiri waxaa tiri waad inkirtay inuu ku yaalo saliixaynka ma inkirin. Xadiiskaas waxaan ictiraafsanahay inuu yahay xadiis saxiixa oo ku yaala kutubta saxiixa ah oo nabigeenana si saxiixa looga wariyey. Waxaan u aqoonsanahay sunnada nabiga saxiixa masdarka labaad ee tashriica ah. Haddii la iga fahmay anuu qasadkayga ma ahayn xadiiska inaan inkiro, haddiise laga fahmay inaan xadiiskaas inkirayay oo fahamkaas yimid oo siyaaqa hadalkayga laga fahmay, mas-uuliyaddaas aniga qaadayo toobadana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha iska leh ee shakhsiyaad iyo culumo iskama laha. Haddii marka gafkaas dhacay saasaan u waadiciyay xadiiskaas xadiis saxiixa oo aan aaminsan inuu saxiix yahay, ayaan ku celinayaa mar kale iyo mar saddexaad. Fariinta kale waxaa u dirayaa dowladda Soomaaliya, waxaan dhegaystay wasiirkeeda faafinta, wuxuu yiri Xasan Daahir Aweys waa nin difaacaya diinta Islaamka. Go'aanka Soomaalida u deynaya haddu Xasan Daahir yahay nin diinta difaacaya, laakiin waxaan halkan ka cadaynayaa in fadwadii uu iga soo saaray oo banaynta dhiiggeega dowladda aysan cambaaraynin, Xasan Daahirna u taqaan nin diinta difaacaya Soomaaliya dowladdiina waa taasa, ninkaasi diinta inuu difaacayo u taqaanaa. Gudoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa khudbad uu ka jeediyey magaalada Berlin ee caasimadda Jarmalka. Waxaa ka dhashay dood siyaabo kala duwan ay ugu hadleen culimmo, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Maasanid Cali Cilmi Salaad. Markana akhbaaraadka dibadda, nin hubeysan ayaa la sheegay in saddex ruux uu ku dilay saldhigga ciidamada badda Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka Florida. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in ruuxa weerarkaasi ka dambeeyay uu ahaa arday u dhashay boqortooyada Sacuudiga. Ninkan oo markii dambe ay ciidamada toogteen ayaa magaciisa lagu sheegay
محمد سعيد الشمراني يسقون حبين كها ملتريك السعودية هل كاسن وجوهي تو برا مسؤولين تجدها يا سدوا كلا حقيقي إن ورر كي كده وعمين سديد روح وكلا والله بكم يدايهن سراكي شعيد مدام مدحونها مريكن كدونالد ترامب يا شيء inu la soo xiriiray boqorka Saudiga boqor Salmaan ugana tacsii dadkii ku dhintay wararkaasi ugu dambeyntiina hoggaan 19 ruux ayaa dhimatay oo ku jiraan dibad baxyaali booliis kadib markii weerar ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Iraq weerarkan oo ay qaadeen koox aan heebtooda la garanin ayaa la sheegay in sidoo kale ay dhaawacmeen in ka badan 70 ruux wararkan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii uu iscaslay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cadil Abdul Mahdi in ka badan 400 oo ruux ayaa ku dhimatay tan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha dalka Iraq.